الو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله لكم سو دوه شانل كلا ما بحي اسمي كان دي جي سيده دو جدان بهلك على باي تا لو عاد ياد عافيمات كو في عندنا عكسها نقطه ان انا وحن ربا ان شاء الله 3 days at least ما انت ان قبل ابو عبو هرقب باي ودعي دعي او يغب بخي لا مرك سي ان هرقب كركي دن وكيلين غراي مرك هرقب كليه ما هي وحيابه اد وترب بدن ان شاء الله ندي شي بدون عافيمات ويهي ان هلك سيده دو جدان بحي تا لندنان aan mid green ka anigu isticmaalay ta yellow ga inuu fiican tahay qofki isticmaala aan halkan waxa ay taala baasha loo yaqaan ginger ama ah aan sinjibisha marka waan fiiqaa korkan ka fiiqaa ma jecli dubka maadaab ay dimaarta wasakhay laga yaabo inuu wax soo qabsatay kastoo aad u dhaqdid halkan waxa ay yaqaan baalka loo yaaro loo yaqaan cucumber ama waxa weeyaan qajaar af Soomaaliga marka waa kana wasagna soo fiiq fiiqay halkan waxa ii yaalla caleenta yarta oo ku qurxinayo iyaduna aad iyo aad u fiican oo waxa weeyaan waa parsley oo tacrabtu ay maaragtay jarjartay ay ku sameyso xumuskii markay sameynayaan marka waxa weeyaan waxyaabahan oo wax aad iyo aad u fiican weeyaan ginger kan ka bilaabaya ginger ku wuxuu ku fiican yahay wuxuu sameeyaa ginger ku kansar ku fiican yahay wuxuu celiyaa qofka ginger ka cabbe ee badsada ilaahay baa cudurka keena laakiin cudurka kansarka waxa laga yaabaa inuu ku soo degdegin ama ku dhicin markii masalada korku ku xanuunaya ama pain ku hayo kale hadaad cabtid qofku madax xanuun haduu qabo oo uu ginger shaah intuu sameysto sida saxda ah u sameysto because waxaan arkay dadkeenu ginger si xumaan u karina oo u sameysto way ka haysaa waxay kaloo sameysaa kaadi haysta qofka maartay mamada badanaa musqusha ku ururda مثلا قفكم مركو كوفي أما عبا أما شاح عبو دد با وحي سميان كاد هيستو ذا وحي صوتو جسا بيه بدن وحي بادر قرية كافين تا بادر قرية يعني دبتا مسقوش كو أرور دان مركو حوين هداد شاح عبو كو عبتيد باش اللي ده دو سنجبيشا سيدا أدور دي سوحال غيبا صد حجير أفر جارينا قشين مسقوشا مركا دا سنجبيل شاح عبو عبين قفك ددكو أو أهله كاد هيستو ذا يحوغ يرا elinin awood badan lahayn ayada markaad ku cabtid waxa laga yaabaa hal mar musqusha inaad gashid mid magaalada kale hadaad aadid dad shay cabtid waxa laga yaabaa inuu ku dhibo laakiin hadaad ginger ku cabtid musqusha kuma carreysto kuma dhibayo waxay kaloo sameysaa dadka afku ween uu maaragtay sanqada meesha maaragtay oo dadka sanboorka qaba marmar waxa laga yaabaa bahalaha oo xuqadaha la dhaama tonsilska dadka waxaad cad bay kasoo saaraan oo way dhibaateeyaan wax afsanka insaydka qofka qarmuunaada waxaas way bi'isaa maadaama ay carkaas oo dhan gubayso oo la fight garaynayso wixii infection oo dhan way gubaysaa way ka baabeynaysaa cholesterolkay hoos u dhigtaa waxay sameysaayo kale oo ku fiicantay aad iyo aad asmada problemka maadaama qofku uu chestigu culus yahay way killing garaysaa waa hadaad si fiican u sameysid way killing garaynaysaa chestiga sanko kale markuu ku xidhan yahay cunuhu kale markuu ku cuncunayo ee uu ku dhibayo mid kale waxay sameysaa aad iyo aad ugu fiican tahay qofku aroorti hadduu cabo energy bay siisaa shaaha aroorti haddaad ku cabtid waxay ku siinaysaa energy waa garantii sida timirtoo kaleba energy ku siinaysaa waxay kaloo sameysaa waa caloosha adag subax haddaad shaaha ku cabtid garantii weeye musqushaad galaysaa musqushay dadka geysaa waxyaabo kaloo aad u fiicanna way sameysaa matalan kaliyahay clean garaysaa way adkaysaa sidaan idiin sheegaba urinary tractor-ka matalankaadi mareento kale way adkaysaa marka iyo waxyaabo kale aan la soo koobi karaynin marka la isku ogaado cucumber-kan soo degaysaan warka udmin cucumber-ku waxa weeyaan 95 meelood markii loo dhigo waa biyo 95 meelood isaga ka mid a biyo ka samaysan yahay qofku markuu cuno aad iyo aad summer time-ka ama cabo aad iyo aad korkiisa u qaboojiya oo ugu fiican yahay oo hydration buu sameeyaa wuxuu leeyahay vitamin K, vitamin B, vitamin C, copra, potassium iyo magnesium intaas oo dhan buu leeyahay korka wuu sidaan idiin sheegayba wuxuu ku sameeyaa hydration wuu yara maaragtay jilciyaa oo wuu qaboojiyaa matalan samarkoo kale haddaad cabtid wuxuu sameeyaa skinkuu dhalaaliyaa diihuu dhalaaliyaa matalan qofku markuu cabo maadaama biyuhu ku badan yihiin bahalkan korka wuu dhalaalinayaa wuxuu yeelayaa maaragtay jileec badan wuxuu sameeyaa dhiigu nadiifiyaa indhaha oo kale
مركز سود داشي مثل ما انتو كل هواي ذا وانو سارة عندها واحد تري جوجو عندو كل مركز سود داشي بنا كتي ما عدد اما تاير درين تي اما سوق قبتد وعندو كو قلليان وحد سماني سا واتشرشرة يسا واتسارة يسا هدي عندو كو مدو بادان واتشرشرة يسا اساقات سارة يسا وام حي وا قتشاركا قتشاركا تسارة يسا كيو كان بركان كهد ليا وحو سمايا قوفك بلاد بريشر كقبا استابلس وسمايا يعني وو سحا دي كيسا قوفك افكو اروكا لهدو عبو أما عنو على شدة وفي عيهاي دايتشسن كوف في عيه مادابة وبيبل اللي هي إن علاش يبو حوين حدمي يبو صفت كده جا صفينة يا كدنجة إن وفي عيهاي مادابة كدنجة أوبا هي هين إن ليكل بدنو هيدريشن أو إنه مارت كادي دي لغة سعرة إن كوف فريسة نينين ونضيف يا وفي عيهاي دايبيرس كوف قبة وفي عيهاي كوليسترول كسيد مارت باش كوليسترول كلا ده afsamaaliga karaa laad cholesterol aan baaqan ma ku aqaan wuu fiican yahay wuu yareeya marka waxa weeyaan wuxuu fiican yahay asaguna sidoo kale breast cancer ko kale yaani dumarka naasaha kansarka kaga dhaca ilaahay inagu riday wuu reduce kareeyaa ama ma arti kuma dhaco qofkii cabay badsada sida kaadi haysto kale wuu killing kareeyaa maadaama biyo badan uu korkii gelinayo uu nadiifinayo ovarian ka mid tahay dumarka oo المجالين كذا وكلو كلينجريا رجع بروستات كانسر ككودع كمرد عمدابة ماشي بيبدن مركو عبقفكي أما عنو يصير بيبدن وكتير أنا كأي من يوم كلينجرينا يا لندن أنت وكلا وسيلة تجدا بحويان وكركرن بكلينجريسا فات كي كرك سارتا لندن أنك قفك عبه وحكوي هذا كوليسترول كبيكوس كوليسترول كل لندن أنك إسمه مدوان كرام وكبق هذا لازم تيد iyo waxaan in la iska badiyo ma fiicno waa inaad waqti wado oo wixii joojiso at least kan oo kale waxaad wadi kartaa bil marka iska yare oo maartu wax kale ku bedelo maadaama ay lindanaantu waxyaabo badan ay safeynayso korkaaga waxa laga yaabaa ma hubo laakiin dhiigaga qaar kood inay yara yarayso marka adigu waqti uu go'an cab usually one maartay bil straight u cabiyahan wad sarkaysa absolutely waxaad kugu dhacay haddana weight loss hooyada bayaan cabi jirtay oo qasi jiray maamadii dhan si u joogto waxay noqotay wiif hilibkii oo dhan baa ka tagay ilaani hooyo oo ku baryay xogeer oo hilib mar labaad isku dar marka waxa waa haddii rabtin qofku marka uu rabo dhadhankiisa hadana ay si malafkaad ku darsanta ma banici kartaa dhadhankiisa ay sababtaa intaas marka isku dhacdo biyaha cabaar ku jirto nacaan bay noqonayaan oo dilacayaan usually lindanaanta markay بيهان كده ما يستوون على شذا، because دانان كده ما بملا وحيار وتست معاني لا هذا هاي، مركو حن سمية، نسوي دويستو، هل كنا ميوش ولا كشبتا، مركو بترن ربعينا مقالة وقعت وكله، on drive كرينا يو، سيدا دكتور دام كوب كنا كشبتا، حن سمينا يو، قصة، كوب كبيها. أنا كل شو بتاع ما يرى ولا عقيد سكوا يرى ولا عقيد إنكستو سويتش واتسيدا بتشل وقع كوب كانت فرق كانت سعرها نسا أما دلاله كله حتى دلاله وبيها الوقع توت كل شو ما نسا فرق كانت سعرها نسا دك وتروح نسا ما نتوردن واحد سوى نسا أنا واحد سوى أدليست half an hour أدليست هذا وير تروح نسوى صدم دقيقة أنت سكوا دحمل ميان marka isku dhexmiray sida biyo ka cabtid kuwa kala ad ku dareysa waad digan waad cabi kuwa kala ad ku dare wax ma aha inaad inta fridge kugu ridatid next day ay cabtid no maanta kaliya cab dhamayso ma jecel maadaama fruit ku ay afsaafki ku cilcilinaysid maashi cab dhamayso hadaan ku shubanaynin maartay sida gardeel kale oo ama joog waxa loo yaqaano baaquli oo fridge ka gashanayn inoo ka soo shubanayn marka maalinimada ku shushuba laba jeer meelaha عب قدرت يجع على شو لق بيها كده بعب دم وحاندي شيء جا كركين إنه سيد الذهب كود على عليه سبق كركين كده قميو كوليسترول هالنقضوي فات كله هالنقضوي دي جنو بيروفايد من غنيا وكلين جروبية حيق بدل ما أرتد دسك مركز عنا يوم حيق أنا شو ما أركي سيد ما داب كرك عجي ونضيفه بي timi iyo ku bahayaan oo ku dhalaalayaan idii way ku qurux badnaanayaan indhahaaga xitaa way nadiifoobayaan yaani wax la soo koobi kara maaha marka isku ogaada samarkana aad iyo aad buu fiicay ka hadad cabtid samarka korkaaga dhan way qaboojinayaan
qorkaaga dhanba qabow iyo degay naciim noqonaya marka isku soo ogaada insha Allah biidmillaah kariim hargab kale sida idin sheegay aad bay u dishaa maadaaba ay lindananta iyo ginger kuba aad iyo aad ula fight gareeyaan hargab calaanta yar baan iyadana idin ka warramaya meesha ku jirta farahan gelinaya waxa weeyaan gacantaydan xubaa ku yaala color baa ku baayo bahlan sameeyay sharsharay maaha wasakh marka biyahana waan demonstration baan idin ku sameynayaa insha Allah biidmillaah kariim أكون عبيه معها أكون عبيه سيدنا وكلا نص ماني يجون نظيفا عبيه مركا إن واحد سميني سا إن بحي إن سوري هذا الكبير قسمي مركا إن شاء الله بإذن الله كريم إن وحلي هذا الفضاني هن مبروح شيء بسيدا إسكوسو أقعد وعبى بهالكاس كنا نديم وذام سوري هذا الكبير سدح قلي وكسو نغنية كنا نديم وذا علنت يرتا علنت يرتا وعلنت عربتو أي استعمالا نحكو دران فلافكي وحا علنت هاس وحيلا يدا هاي وانا خرستي قبو بأي إلا لسا قفك إيجكي كإلا لسا إيجك دا يعني إلا يبقى قلو وين قبو بينا لكن محنو كبدا وحلي لدى premature aging قفك مارتا إساقو أو أن وقت يسي قارين قبو بو قبو بو أي وجكا كإلا لسا يدنا آدي آد نوحيا بقلا وفي عن تهاي وبدن سيدا مارتا ديكا كلين غريسو سيدا كوانا وكلا tiigaaga een ayankaaga ay kor u qaado maadaaba ay green tahay marka isku soo ogaado isla dhaca hawsha ee waxana ma fiicnaan la iska badiyo waxa kale waa okay badlin dhanaanto qale adigu bil hadaa cabtid oo isku aragtid inaad weight loss ku sameysay clean korkaaga noqday yara juice break oo qabo marka een waxyaabo kale isku eeg ayadana maybe inaad cabtid maartay weekii hal mar marka dambe insha Allah biin billahi kariim wax la isku faa'iideeyo is subscribe gray is making with AJ waxyaabo kale ma noo soo dhaaf yani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.